gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo cid cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiriye injineer faysal cali waraabe ayaa kulan muddo qaatay la yeeshay gudiyadii labada xisbi u saareen dabagalka golayaasha deegaanka iyo maayiradooda ee gobollada soomaaliland shirkani oo muddo laba saacadood ka socday ambassador saxaafadduna dibad joog ka ahayd markii kulankaas soo dhammaaday waxa uga horrinta uga warbixiyey xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka u cid yuusuf geyse waxaa maanta halkan ku kulmay ambassador labadii guddi ee labada xisbi ama labada gudoomiye ay u saareen ukuurgelidda iyo dabagalka dowladaha hoose ee Soomaaliland gaar ahaan iyagoo ka bilaabay caasimadda kulankaasoo ugu yaraan laba saacadood socday oo aanu kaga wada hadlaynay waxyaabihii noo qabsoomay intii makaanu jirnay guddi ahaan marka waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiyeyaasha si ay munaasabaddan kelmadooda uga yiraahdaan waan leeyahay gudoomiyeyaal ku soo dhowaada dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka wadan iyo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiriye iyo injineer faysal cali waraabe oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi halkan waa aragtaano labadii gudoomiye iyo labadii xisbi ee mucaaradka ahaa ayaa ku kulmay kulanka iyagani uu ka duwanaa kulamadii hore ama axsaabtu kulmi jirtay weli hore wax maqli jirteen gudoomiye hebel baa guddi magacaabay laakiin maanta way ka duwan tahay oo halkan dhallinyarada hareeraha iyaga taagan ee ka tirsan labada xisbi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee labada xisbi curinta iyagaa lahaa in maanta dalku u baahan yahay in shacbiga indhihiisa lagu soo jeediyo xaaladda taagan maanta dhallinyaradu waa barbilo uun oo waa shaqadii ugu horreysay waxaanay soo jeediyeen annaguna aanu aqbalay oon ansixinay haddaan nahay labada gudoomiye inay guddigaasi iyagu muddoba hawsha ku jiray inay si dhaba u howlgalaan waxay samaynayaan baaris cilmi ku saabsan oo aan ku saabsanayn brobagande cidna aan dowladda ku ahayn cidna aan ku socon oo inay xaqiiqo dhaba ka baadhaan dowladaha hoose ama golayaashii deegaanka aynu dooranay iyagoo ka bilaabaya caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa gobollada kalena u gudbi doona xaqiiqada dhabta ay baadheenna shacbiga waanu soo bandhigi doonaa waxaan isleeyahay waxay qayb ka noqon doontaa shacbigu siday wax u dooranayaan mustaqbalka hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaanba waan hambalyeynayaa runtii howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada waxaanay noqon doonaa guddi wada jira oo labada xisbiba ansixiyeen oo wada shaqaynaya taasina waxay xoojinaysaa in shacbigu doorkiu ka filaya xisaabta mucaaradka ay qaataan oo ay usoo bandhigaan shacbiga wixii dhaliilay ee jira hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba hawshana mahadsi ugu horreysay waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay noqon mayso waxay noqon doontaa hawl socota horta marka waxaan hambalyeynayaa guddidan isku dhafka ah ee labada xisbi ka soo jeeda hawsha u dhaqaaqina waa hawl loo baahan yahay waxa weeye arrin dareen qof kastoo reer Soomaaliland uu qabo waddanka guud ahaanba inuu wax ka qariban yihiin institutionskeen oo dhan ay iska baabaceen qof wuxuu doona uu samayn jiray marka waxaanu ka bilaabnay insha allahu tacaala inaan dadka usoo bandhigno reyaalatiga runtaa ka taagan magaranaysa ay xogta midaysan oo labada xisbi soo saaraan magaranaysa ay see u shaqeeyaan dowladda hoose ee qeyr mas-uulnimada ah sida dalka ay u boobeen sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin say weli wey madka waqti kaba dhammaaday shantii sano waa ka dhammaaday hadda bilaa sharci yihiin si ugu joogaan magaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsa loo soo dhameeyo waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen labainamo iyo hablahuba labada guddi waanan u ducaynay waxaana jecelnay insha allahu tacaala inaan shacbiga reer Soomaaliland usoo tusi doono oo aanu soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose mahatan qura caasimada
جود هام الدلكة غير مسؤولين ما لك موقتة مكان دفك الصوت أرتي شنتي صانو دبعت الدلكة وكارسين مقالون كارسين هكيل الدنيا يعني فائدة كهنان خسارة يبوف كسميين دول إياه دربة اسمان أحمد اسمان ستار تيفي أرجيسا.